awenka somali helganka joji mayno jeran himila gerno helganka joji mayno jeran himila gerno wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qabatay munaasabad lagu xusay maalinka caalamiga ah ee u dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha oo sanadkiiba mar maanta oo kale 6 Febraayo laga xuso caalamka idil xilibaano siyaasiin qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda haweenka Marwaxaniifo iyo Marti Sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadda munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa dhamaan haweenkii ka soo qayb galay waxa ay ka midaysnaayeen aragtida ah in wadajir loola dagaalamo ciribtirka gudniinka fircooniga ugu horeyntii Sheikh Ahmed Burile kusimaha guud ee agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankan ee wasaaradda uga gol leedahay culimada caalamka islaamka kuwoodii hore iyo kuwa casriga hadda jooga caalamiinta kan ugu badan ayaa wuxuu geeyay darajada gudniinka gabdhaha inuu yahay sunni laakiin gudniinka xagga dhinaca ragga waa waajib asiga waa waajib qofka ka taga oo ninka ragga ah waa ku dambaaba laakiin gabadha culimada darajada ugu dambeysa ay gaarsiiyeen sunni sunna hadaa aragtaan waa laga tagi karaa waa la sameyn karaa marka culimada waxay u dhaxeeyaan culimada caalamka islaamka kuwoodii hore ee salafka ah iyo kuwa dambe oo casrigan hadda jooga caalamiinta waxay u dhaxeeyaan sunni iyo makrama dhinaca kale qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka soo qayb galay oo ay qayb ka ahayd gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqaba ayaa waxa ay si faahfaahsan uga hadleen sida ugu fudud ee loola dagaalami karo gudniinka fircooniga ah iyo cidda mudan in xilligan ay wax ka qabato dhibaatooyinka ay sababto gudniinka inay keento waxaa ka mid ah walwal marka hore marka la soo qabanayo sida neef la qalaayo ayaa gabadhii la soo qabanayaa waa la xirxirayaa waxay galeysaa xaalad adag marka la gudaayo intee dhimatay ama dhiig baxdaad u malaynaysaan gabadhaas maalintaas walwalka ay bilowdo iyadoo yar oo 6 jir ama 5 jir ama 7 jir ayaa lagu bilaabayaa ilama ay ka noqoto hooyo ama ayeeyo waxay ku nooshahay marxalad wareegaysa oo murugo leh maxay la kulmaysaa marka gabadhaas waxay la kulmaysaa inay caadadu ku xanuunsato waxay la kulmaysaa inay dhacdo xaalad adag marka ay guursato inay haddana kala kulanto qatar iyo culays badan oo ay sababi karto inay dhiig baxdo wacyigelinta maxay ahayd FGM-ka ama gudniinka fircooniga hadba sida loo yaqaano aad iyo aad ayaa wax badan ayaa ka soo hadalnay wasaaraddeena sharafta badan leh waxay aad ugu amaanan tahay meelaha haweenka iyo dhibaatadooda iyo ay ka dhacayaan waa qofka meesha kaliya wasaaradda kaliya oo ka fikirta waaye oo aad iyo aad macnaha uga hal qabata meel walban uga wacyigelisa wacyigelintaas oon ugu dan leenahay wasaaradda haddaan nahay inaan gaarsiino ilaa gobollada ilaa meel walba degmooyinka meel walba in la gaarsiiyo si looga kaaftoomo ay hawshaan u dhammaato sida culimada noo sheegtay ama gabdhihii iga horreeyay ay sheegeen diinta waxa ay ka qabto iyo sida ay yihiin iyo wixii oo dhanba waa laga wada hadlay waxaan aad iyo aad ugu kaabayaa haddii Ilaahay yiraahdo in arintaas gurmad loo wada galo wacyigelinteeda aan wada qaadno wacyigelin aan ku jirnay wacyigelintaas oo gudniinka fircooniga ah hadda wiilal badanaa codsi soo dhigtay waxay yiraan gabadhaan la gudinaan rabnaa gabadhaan la gudinaan rabnaa maxaa dhacay dhe mikrofon aan qaadanay annaka degmaan joognaa degmooyinka mikrofon aan qaadanay waxaan u sheegnay gabadha la gudaayo dhibaatada badan ee haddaa guursata xataa adig kuu geysanayso waa jiratay waa dhiig baxee waa la tolaa waa la goyhaa marka waxaaba kuu fudud fikradu waa say mari daqla sheegtay fikradu waa caadi tolinkuma timaado saa darteed hadda waxaa jooga wiilal badan oo codsi ii soo dirtay oo yiri gabadhaa la gudinaan rabaa ninkaana waxa keenaya waan garan karnaa inagoo aragna dhibaatooyinka aan hadda soo sheegnay waxa keenaya inuu yahay gudniinka fircooniga ah waxaa la rabaa in ayn ka hortagno oo ayn joojino sidii ayn ku joojin lahaynba sababtoo ah
gabadhaas waxay ku curiyaantay dhinacii mustaqbalka oo xilligii ay dhalmada ahayd inay fustara ku dhacdo oo isku goodo oo future-keedii nololeedaha ku xirmo xilligii bil walbana ay ka fakarayso dhibaatooyinka soo gaaraya sidoo kale infection-yo cudurrada maxaa UTIs oo kale ku dhaca oo u nugushahay aan gabadha sunnaha ayna ku dhicin ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Ibrahim Xaabsade oo soo gabagabeysay kulanka ayaa sheegtay in wasaaraddu ay ku howlan tahay dejinta sharciga lagula dagaalamayo gudniinka fircooniga ah loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay wadajir uga qayb qaataan sidii loo ciribtiri lahaa dadka Soomaaliyeed badan markii laga hadlayo gudniinka waxay dhahaan waa ajendiyaal gaalo wadato waa waxaan muhiim ahayn inay ka hadashiin private waan waa laga hadlay waxa looga hadlay waa nolosha qof bini'aadan ah oo la baabiinayo isagoo yar waa gabar yar waxaan ka hadlayno waa saddex jir aan waxba galabsan go'aan ka gaarin waxa lagu sameynayo haddana ma ahan waxay wax ku helayso haday tahayba waxbay ku helaysaa waxbay ahaan lahayd ajar kuma helayso oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kuma abaalmarinayo waayo waxa uu ma ahan diinta Ilaahay loogu dhawaanayo ma ahan wax horumar nolosheeda horumar ku gaareysa ma ahan markaad weydiisina dadka qaar waxay u dhigaayaan in iyada lagu ilaalinayo qofka bini'aadanka isaga ayaa ilaalinayo qofka bini'aadanka hadaad rabto inaad ilaalisid wax baad baraysaa diinta islaamka ayaad baraysaa waxyaabaha diinta ay xaarantamaysaad baraysaa gabadhaada iyada ilaalinayso laakiin ma ahan inaad islaam midyowato intaad gabadhaada qol ugu soo xirtid ii jarjar aad dhahdid oo la jarjaro waa la xalaalaynayaa yaladii see loo xalaalaynayaa qorkaaga maa wax ilaahay subxaanahu wa ta'ala ina abuuray maa xaraam lagu dul abuuray waa maya ilaahay xaraam uma dul abuurin wax xaraam oo jirkaaga ku yaalo sankaaga xaraam waa la jaraya haddii la dhaho ka warama soo dhibaato ma ahan waa jirkaaga jirka bini'aadanka qayb xaraam ay kuma jirto dadka soomaaliyeed gudniinka dhibkiisa waa la arkay walaalayaal in laga hadlana muddaa runtii waa laga wareegtaayo laga wareegtaa lagama hadlo soomaalida sideedaba ma jecla in laga hadlo waxyaabaha qaar laakiin sax ma ahan in laga hadlo waaye nolosha qofaa laga hadlooyaa ka wasaarad ahaan annaga waxaan diyaar u nahay ololaha gudniinka inaan wadno dhammaan dowlad goboleedyada dalkana waxaan u sameynay guddi ka shaqeynaya magaalooyinka dalka oo dhan sidoo kale waxaan wadnaa inaan sameyno guddi ulmaawdiina oo iyagana dadku u sharxaayo annagoo kaalmaysanayno ururada bulshada rayidka oo markastaba u taagan sidii ololahaas ay qayb ugu noqon lahaayeen xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho